بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وناكسن دا وضيال وايان لقيدي افرح ودن لسعودسين يا وراركي وقدن بيارمها صومالي يا عالمك قضبضا اودن كتي في خود اودن تان وحا كمبدا سعيد داني وهل ارنكو امان غورغور كان هل ارمكالي بلان او قادكي اوغو بدنا كو قبتي قروي ايا قل مدوغو ايادان قادكالي كو قبتي فغاركو يالا مقالة عابدوا دولد دا فدرال كولو وريكتي ديغان وير لوغ سو ابابولي دكتور فوتشي اوكا هللي ور لغا فافي او لحريرة ان لحدن ايا صدح قفلو آسي كورونا سيديد هرجوغة او ارقاقحيسادة كميدها او غوب قرأه لغو ديلي عرمها عالم كانا حالد دا ريز الوزارها بريتن او انولي عدين ايا هر دن قده دربكا دح بلاوضي حكومة ديسا دولد بلاوضي ان اي حبسيغة ديكتو داتكا ان افكا ايا سنكحيران إثوبيان ايرلينيس او عيريسي شقاليه او غوبادنا ايا لابدا دل اي بدل ايا تليانيه ايا اسبين او لعلاميه قضبادا سي قضبكا لأ اياد ودن كاكو داود دونتان واتلادا تاريخ دو كوبا ايغان تهي دوبادا ابرو لابدا كوني لاباتان كا امي كان او ديار غروبا قضبادا وركاس او فيتسان حدي اد نغو عصوب تهي دا وده سبسكرايب سار ودن كا تي في او فروغان بلايلكا سي ادو نقو تقوفكا او غهور ريا اي دا ودا وراركا تهي دا لي اينو هل كان ايدين سو قلينو حدي ساحي بادينا نغو تحنا كمي تهي لو وداك ساحي بادا دا كليسي ساحي بادينا عصوب وغم من نقضان لايك تانه نغاه المامينا aan ku bilaabo marka hore Saciid Cabdullaahi Dani ayaa qodobad uu uga hadlayay arimo dhowr ah oo xaaladda dalka ku saabsan ka jeediyay magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland Dani ayaa ugu horeen balan qaaday in si joogto ah bil kasta isniinta u horeysa uu ula hadli doono dadka isla markaana uu ka warbixin doono xaaladaha guud ee maamulka uu hoggaaminayo iyo waliba guud ahaan dalka Saciid Cabdullaahi Dani ayaa qaybaha hore ee qodobadiisa uga hadlay saameynta cudurka corona ee dunida gaar ahaan tan oo ku yeeshay dalka isagoo taasi u diray aan dadkii Soomaaliyeed ee dalalka caalamka ugu geeriyooday cudurkaasi Dani ayaa aad u bogaadiyay dadaalada socda ee lagu qaboojinayo siyaasada galmudug isagoo si weyn ugu amaanay madaxweynaha qaranka ee hawsha nabadoonimo uu galmudug uu ka ciyaarayo sidoo kale waxa uu ballan qaaday in uu la shaqeyn doono Axmed Cabdi Kaari Qorqor Dani ayaa sidoo kale ka hadlay wada hadalo u dhaxeeya Axmed Madobe iyo xubno ka socda garabka la magacaabay isbeddel doonka Jubaland oo ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaan kale oo bogaadinayaa dadaalada iyo waliba wada hadalka ka socda Nairobi ee u dhaxeeya Axmed Madobe xidig iyo seeraar iyo sidoo kale Sheikh Daahir oo iyagana khilaaf ka soo bilowday doorashadii ka dhacday Jubaland oo muddo soo dhaxyaalay waxaan ku faraxsanahay in ay garteen in ay ka wada hadlaan arimahooda oo ay xalliyaan waxaan runtii aan ka warqaba in uu gabagabey yahay wada hadalkooda ee una tanaasuli doonan danta umada Soomaaliyeed geysa kalana ciidamada booliska maamulka Puntland ayaa gacanta ku dhigay qaad fara badan oo la doonayay in si qarsoodi ah loogu soo geliyo gudaha magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland qabashada qaadkani kadib ayaa ciidamadu waxa ay ku gubeen goob fagaare ah oo Garoowe dhexdeeda ah waxana howlgalkii lagu soo qabtay ee qaadkaasi warbaahinta xog ka siiyay taliyaha ciidamada booliska Puntland General Muhiyiddin Axmed Muuse taliyaha ciidamada booliska Puntland ayaa sheegay in ciidamadu ay kontroolka laga soo galay Garoowe ay ku qabteen qaad badan oo la doonayay in si qarsoodi ah lagu geliyo magaalada kadib howlgal halkaasi ka dhacay waxa uu sheegay in ciidamadu ammaanka ay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka ah qaadka kadib markii dhawaan Puntland ay ka mamnuucday deegaanadeeda in la soo geliyo qaad taliyaha ciidamada booliska Puntland ayaa shacabka ugu baaqay in ay la shaqeeyaan laamaha amniga si looga hortago keenida qaadka kaas oo ka dhalan karta faafista cudurka ee halista baan caalamka ku haya dhanka kale tan ciidamada booliska galmudug ayaa ayagana maanta goob fagaare ah ku gubay qaad la doonayay in si qarsoodi ah lagu soo geliyo magaalada Cabidwaaq ee gobolka Galgaduud ciidamada booliska ayaa ku guuleystay in ay gacanta ku soo dhigaan qaadkaasi isla markaana ay ku gubaan goob fagaare ah sidoo kale ciidamada booliska ayaa gacanta ku soo dhigay shan qof iyo waliba gaadiidkii lagu waday qaadkaasi Nuur Cilmi Maxamed taliyaha booliska Cabidwaaq ayaa xaqiijiyay in shantaasi qof iyo waliba gaadiidkii ay qaadkaasi ay ku wadeen baa ay ku jiraan gacanta hay'adaha ammaanka taliyaha oo la hadlay warbaahinta ayaa xusay in ay jiraan dad kale oo ka baxsaday gacanta sharciga balse sida uu sheegay ay ku daba joogaan waxa uu ganacsatada uga digay in ay isku dayaan qaad ay keenan magaalada Cabidwaaq xilli sida uu qireeba uu qaadku mamnuuc yahay geesta kalena wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeelada Hoose oo ku yaala koonfurta dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada dawladda dhaqdhaqaaq xoogan ay ka wadaan duleedka deegaanada Janaale ee gobolkaasi dhaqdhaqaaqyada oo ah kuwa ka dhan ah argagixisada ayaa waxaa lagu soo warramaya in ciidanku ay ku gaareen tuulooyin hoostaga deegaanadaasi saraakiil ka tirsan kuwa xoogga dalka ayaa warbaahinta u sheegay in ay la wareegeen ilaa shan tuulo oo ay ka mid yihiin Buulo Urunji
malable sigala iyo busley sidoo kale saraakiish ayaa tilmaamay in hawlgalladani ujeedkoodu ahaa sidii looga hortagi lahaa weerarada argagixisada ay ka soo abaabulaan deegaanadaasi geesta kalena ee gudoomiyaha gudiga dhaqaatiirta ee u xilsaaran wacyigelinta cudurka corona ee Soomaaliya maxamed maxamuud fuje ayaa faahfaahin ka bixiyay hadal la sheegay in laga soo xigtay oo ku saabsan xaaladda cudurka ee magaalada muqdisho dr fuje oo wareysi siiyay ee warbaahinta ayaa sheegay in uu soo gaaray war ku saabsan dad tira badan oo waqti isku dhudhintay kuwaasoo looga shakiyay in ay u dhinteen cudurka corona sidaasi darteedna ay bilaabeen in ay hubiyaan arrintaasi maadaama uu waajib ka saaran yahay Dr. Fuja ayaa sheegay in warkaasi waa mid u dhixiyay dhaqaatiirta isla markaasna waxa uu xusay inuu saahayn war loogu talagalay saxaafada ayna qalad ahayd in la faafiyo Dr. Fuja ayaa sheegay in markii warka la soo gaarsiiyay ay isku gudbiyeen dhaqaatiirta maadaama ay halis tahay in warkaasi la dheelsado sidaas darteedna ay saaka baaritaan u aadeen qabuuraha barakaad si loo hubiyo dadkii saacada gudahoodii lagu aasay halkaasi iyo sababta ay u dhinteen waxa uu sheegay in ugu dambeyn ay ogaadeen in warkaasi uu yahay mid been abuur ah isla markaasna aysan dadkaasi u dhiman cudurka sida weyn ugu faafaya caalamka geesta kalena ee war saxaafadeed ka soo baxay ee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay duqeyn cusub oo xalay diyaaradaha dagaalka Mareykanka ay ka fuliyeen deegaanka Mubarak oo ka tirsan gobolka Shabeelada Hoose. Qoraalkan oo ay shaacisay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaasi dhanka cirka ay iska kaashadeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Soomaaliya iyo ciidamada Mareykanka ee taliska Africom. Sidoo kale dawladda federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijisay in weerarkaasi oo dhacay 5 bishan lagu dilay ilaa 8 ka tirsanaa kooxda argagixisada sida hadalka ay u dhigeen. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa duqeyn xalay ay ka sameeyeen deegaanka Mubarak ee gobolka Shabeelada Hoose ku dilay 8 horjooge oo ka tirsan kooxda argagixisada ah. Dhanka kale tan ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay argagixisada oo ku aadan duqeyntaasi. Mareykanka ayaa sanadkan 2020 ka kordhiyay howlgalada uu ka fuliyay Soomaaliya gaar ahaan duqeymaha ka dhanka argagixisada. Bal markaana arrimaha caalamka ee xarunta xukuumadda Britain ee Downing Street ayaa ku adkeysanaysa in Boris Johnson uu wali yahay hoggaanka dalka jeer uu hardan uu kula jiro cudurka corona iyadoo xalay loo qaaday qaybta daryeelka degdega ah ee isbitaalka Thomas ee London. Meshel Goff ayaa qiray in ay cabsi ay ka jirto in Boris Johnson loo qaado qaybta ICU isagoo sheegay in ay kulankoodii maanta caafimaad ay ugu rajeynayeen. Wasiir dabadeedka Dominic Raab ayaa loo asteeyay in uu sii wado hawlmaalmeedyada la xiriira wacyigelinta dadweynaha ee caabuqa corona isagoo durba saaka hawshaasi ee la wareegay balse looma wada dhiibin awoodaha guud sida ammaanka qaranka amaba furaha nukleerka iyo wixii la mid ah. Yeelkeeda waxaa Downing Street ka taagan waxa dhacaya haddii ra'iisul wasaar Boris sii shaqeyn waayo iyo waliba xitaa haddii uu xilka ka sii wareego masarsaab maadaama aanay Britain lahayn hab cad oo awoodda loo kala dhaxlo sida Mareykanka iyo dalal kale. Ee qiyamka masarraab u sawiraya ninka koowaad ee xilka sugaya ayaa muran iyo khilaaf gudeed ee qabow ka dhex oogay xukuumadda iyadoo ay hankooda muujinayaan wasiirada Meshel Goff, Freski Sanag iyo Petel Matter Hawk iyo weliba rag kale oo xilkaasi u wada hanqaltaagaya. Lambarteen ayaa sidaasi darteedna iminka laga sugayaa in maalmaha xiga ay qariirad u sameeyo jidka la raacayo haddii Mr. Johnson iyo wasiirada kale ee sare ay shaqada wadi kari waayaan. Dhinaca kaletana dowladaha caalamka qaar badan oo ka mid ah ayaa bilaabay dadaalo ay ku doonayaan in looga hortago in uu ku faafo cudurka corona waxa ayna xayiraada ku soo rogeen dadka iyaga oo sidoo kale ku amraya in ay qaataan talooyinka caafimaad ee la siinayo. Dalka Morocco ayaa ka mid ah wadamada caalamka uu saameynta ku yeeshay caabuqa corona waxaana dawladdu ay bilaawday tallaabooyin adag in ay ku soo rogto shacabka si looga hortago in corona uu ku faafo gudaha dalkaasi. Dawladda ayaa ku amartay shacabka dalkaasi in ay xirtaan afka iyo sanka waxa ayna dawladdu ay bilaawday in ay xabsiga dhigto dadka ka dhaga adeega fulinta amarka dawladda ee ku aadan in afka iyo sanka lagu xirto maryaha loogu talagalay. Qofkii lagu qabto gudaha Morocco isagoon afka iyo sanka u xirneen waxaa lagu xukumayaa 3 bilood oo xabsi ah amaba waxa uu bixinayaa ganaax lacageed oo gaaraya $160. Dalka Morocco oo ka mid ah wadamada Afrika ayaa laga helay 1,230 kiis oo corona ah. Waxaa sidoo kale dawladdu ay xaqiijisay in gudaha dalkaasi cudurkani saf mareenka ah ay ugu geeriyoodeen dad gaaraya ilaa 80 ruux. Geesta kalena ee dayuuradda rakaabka qaada ee Afrika ugu weyn ee Ethiopian Airlines ayaa bilowday in ay shaqada ka joodiso shaqaalihii ugu badnaa xasaradda dhaqaale ee caabuqa corona dartiis. Shirkadda Ethiopian Airlines iyadu ma aysan doonaynin fasiqitaanka qandaraaska hadda, taa beddelkeedana waxa aad qaadaysaan ruqso kumeel gaar ah oo aan mushaar lahayn.
من أبريل صدّن كذا لبذا كوني لباتنكا إلا لوليا لبذا إذا لبذا كوني لباتنكا أي أودجند ورقد كصوب حدي إثيوبيا إيرلينز إسكاشتا شقالة أو ماشة أنت بدن يسديت كون أو شقالة أو شقية إثيوبيا إيرلينز أي أذو عن باريس جوان كان شقدي لوجتشوتي كمان شقالة تاسو صعنيس أو جيران صدح بلاد يولي بحتى إنك بدن شركة إثيوبيا إيرلينز أي شركة إن أي جودي سيد طول مدى صدّن دل يولي بسديت أن يضم مجاله يدو صدو كله فريسي qol dayuradood ugu dambeena kiisaska cudurka corona ee labada dal ee talyaaniga iyo isbeen ayaa haatan soo yaraanaya iyadoo ay markii ugu horeysay ee dadka soo kabanaya ay ka badan yihiin kuwa soo dhacay ee cudurkaasi u haleelay yeelkeeda waxa jira walaaca in UK iyo Mareykanka ay dhaqsi hoggaanka ula wareegayaan markii la eego heerka geerida oo aad u sii sarakacaya tirakoob uu sameeyay financial times ayaa soo jeedinaysa in britain ay u muuqato mid uu graafka qotan sare ku sii socdo si waliba ka daran dalka oo ku haraha u yeelay ee talyaaniga halka mareykanka lagu wado in uu noqdo dalka ugu daran dunida oo idil markii la eego qaabka degdeg ah ee cudurkaasi ugu faafay iminka mareykanka oo haatan diiwaan galiyay 367,615 kiis ayaa waxa uu ku labanlaamaa dalka ku xiga isbeen oo taagan 336,000 oo kiis UK waxa ay geeridu isniintii dhaaftay 5,000 oo ruux walow ay geeridu maalinlaha ah ay dhacday maalintii labaad oo xiriir ah kadib markii ay 621 gaartay xadii iyo 708 ay sabtigi ahayd qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii wadanka intii aan ka gaareyna warkayaga xiga waxa in kaga tageyna guuliyo gobnimo